qaadayaasha ee adduunka marka waxaan rabaa inaan ku mambalgeeyo raggeenna muxuu ahaa sawir qaadayaasha ah ama muxuu ahay sawirka agan ha qaadaana ama midka muxuu ahaa muxuu ahay filimka ha qaadeen waxaan leeyahay ayagana waa ku hambalyeynayaa horumarka soomaaliya ee saxaafadda iyo maxaan ku dhahdaa sawirada iyo soo bandhigidooda ay ka gaartay dhallinyarada weligoodna waa ku hambalyeynayaa aad iyo aad adiguna waxaan rajaynayaa inaad maalin intaad soo bandhigtaan sawirada iyo sawir qaadista iyo xirfadda sawir qaadista aad loo yeeli doontaan hadii aad yiraa waan ku soo qaybgeli doona aad iyo aad mahadsantihiin wasalaamu calaykum.